mas-uuliyiinta iskaashatada tigaha burcee horseed iyo xubno ka mid ah wadayaasha gaadiidka tigaha oo kulan isugu yimid ayaa raaligelin ka bixiyay xubno ka mid ah iskaashatadaasi oo iyada u soo jeediyay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo maamulka degmada burco waxaana hadalladoodii ka mid haastatan waxaan ku hadlayaa afka maamulka iskaashatada tigaha horseed waxaan leenahay bulshada aanu shaqaynay aanu maamulka u nahay ha ka raalli noqdaan intaa yare ka midka ah ee khaldantay ee miidiyaha istaagtay ee maamulka gobolka togdheer iyo golaha wasiiradaba afla gaadaysay iyagana raalligelin baanu ka siinaynaa waxaan leeyahay raalligelin baanu arrinkaa ka bixinay iyo boolajiis waa dhallinyaro iskaashatada tiga horseed ka mid ah waa dhallinyaro khaldantay boolajiis baanu ka bixinay wax fidmaa iyo wax qalalaaha gobolka ku keeni karaana ma jirto annaga iyo nabadgelyada waxa weeye gobolku waan ka wada shaqaynaynaa nabadgelyada in laga wada shaqeeyo waa muhiim wixii nabadgelyada ka soo horjeesta in gacan bire lagu qabto waa mid muhiima iminkana kulli qaar ka mid a dee tallaaba laga qaaday oo ciidamada maamulka ka qaadeen annaguna waan ugula garab taaganahay aan halkan xaalmarin iyo raalligelin ka siinaynaa wasiirka howlaha guud ee guriyeynta cali mareexaan iyo maayirka golaha deegaanka ee burco maxamed muraad iyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee burco xoday iyo dhammaan golaha kowsarka ee burco qolo foodo ka kicisay iskaashatada dhexdeeda ayaa saxaafadda ka aflagaadaysay marka waxaanu leenahay xaal iyo boolojays baanu ka bixinay arrinka anoo ku hadlaya magaca iskaashatada horseed waxaan halkan raalligelin buuxdo ka siinaynaa wasiir cali mareexaan maayil maxamed muraad iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka burco oo ay halkan qolo naga mid ah oo iskaashatada ka mid ah oo fidmawadayaala ay ka cambaareeyeen oo eed aanay lahayn dusha uga tuureen haddaanu nahay maamulka iskaashatada iyo guddida dhammaan waxaan raaligelin buuxda ka siinaynaa wasiirkayaga maayirkayaga waxaanu leenahay naga raalli lahaada waa dad naga khaldamay waa dad naga fududaaday waxaanu leenahay boqolkii boqol naga raalli lahaada raaligelinayaa maamulka gobolka togdheer iyo dhammaan wasiirada oo ay cambaareeyeen ciidamo ka tirsan annaga oo sheeganaya magacayaga kuwaasoo aan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadnay halkan waxaan ka raalligelinayaa kale bulshada aan u shaqayno haddaanu nahay darawalinta tigaha oo leenahay bulsho naga raalli ahaada foodada yare dhacday qaar baa waday waxaanu halkan kasoo koobayaan kasoo caddaynayaa guddoomiyaha cabdilaahi xasan xaaji diiriye oo isagana qas iyo foodo lala soo doontay guddoomiye adaan ku wiigmanay adaa meeshaan ku dooranay adigaan codkayga ku siinay si xor iyo xalaalaad u soo baxday wax isdabamarinaya wax qulubaya wax qabyaalada iyo wax kalaba musuqmaasaqaba kumaad soo bixin maxamed mooto bulsha tv magaalada burco